habeenimadii suuqa oo ahayn dabka xooggani ka kacay waxaa jiray naftood horayaal fara badan kuwaas oo iyagu isku dayayay inay soo afjaraan dabkaasi haddaba naftood horayaashaasi waxaa ka mid ahaa darawallada booyadaha u dhaamiya magaalada hargeysa oo iyagu habeenkaasi ku howlanaa sidii ay u demin lahaayeen dabkaasi dadkaa gubanaya ee tabaalaysan ayaa lagu deeqay saddex loodu biyaha cidna waxba kamaan doonin cidna shidaalka kamaan doonin cidda shidaal doonaysaa amba wax ka doonaysaan ayadaa qadan nin waddankii sii baktinaya uma lahaa cidna lacag kama doonayo habeenka dhan waan soo jeeday saddex jeer laba jeer baan u geeyey mid habeennimadiiya mid iyo mid aroortiya waxaan bacadlaha gubtay geeyey laba looriya bad cidnaba aanan una dabagelin baktinayo soomaaliland waa qaar ka mid a shacabka hargeysa oo uga mahad celinaya booyadlayaasha hargeysa sidii nafurnimada lahayd ee ay uga qayb qaateen dabkii dhowaan ka kacay suuqa waaheen dadkii ka qayb qaatay ee birmadka ee kala duwanaa hadday noqoto booyadaheenna runtii oo iskaashata aad iyo aad u qiimo badan oo shaqo badan oo wanaagsan qabatay oo habeenkaasi howlgal badan sameeyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtiina waxaan leeyahay iyagoo bareefada ayay haddana dadkoogii maganasa la qaybsadeen hantidii oo ay ka qayb qaateen birmadkii oo ciidanka dabdamiska oo runtii iyaguna shaqo lixaad la qabtay hadday noqoto kuwa oga airboorada iyo hadday noqoto kuwa oga dabdamiskaba ayay iskarab taageen ugu yaraan waxaan maqlay ilaa 27 booyadood ilaa meelahaas ayaa galay oo baktiinta ka qayb qaatay waa muwaadiniin waddanka u dhashay iyagoon lacag qura qaadan oon odhan lacag baan doonaynaa waxaa toona ayay inta dara weyne iyo jaleelo in leeg ka soo qaadeen ayay ku shubayeen weliba waxaan maqlay qaar baa intay loodka ku shubayeen haddana noqonayo lood kale ku shubayey qaar ba ilaa saddex loodilaa afar loodkood ku shubay marka maxaa hayday nimankaasi horta iyagoo aad ba mahadsan yihiin maxaa hayday nimanka sidaas maxaa hayday samaynaya welibana shidaalkan waa lagu qaliinaya waa mushaakil in iyadoo dadkii dhibaataasi taabatay shidaalka qaali noqdo maciishadan qaali noqoto cabdiwahaab basbaas oo ah xogayaha biyaha ee xisbiga mucaaradka ee ucid ayaa ku ammaanay guddida booyadlayaasha magaalada hargeysa sidii nafurnimada lahayd ee ay uga qayb qaateen dabkii dhowaan ka kacay suuqa waaheen ee magaalada hargeysa waxaanu soo jeediyey inay mudan yihiin in la guddoonsiiyo bilad sharaf booyadaha ay leeyihiin dadka shicibka ee jamhuuriyadda soomaaliland guud ahaantood aad baan ugu mahad celinaynaa laf dhabarna way u ahaayeen number kow in hantida qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ee ku burburtay suuqa waaheen ee dabka qabsaday uu sababay deminteeda number one iyo qodobka koowaad bay ka ahaayeen sidaa daraaddeed haddaanu xisbi ahaanna waanu u mahad celinaynaa jamhuuriyad soomaaliland ahaan guud ahaanteedna dadka waa in loo mahad celiyo la dhiirigeliyo waa naftood horayaal qaran oo la mid ah ciidanka dabdamiska qaranka jamhuuriyadda soomaaliland waayo 15 saacadood ee dabkaasi uu socday waxay ka barbar dagaalamayeen oo ay dabkaasi kala xarbiyayeen suuqa waaheen iyagoo la barbar taagnaa wax kasta oo hoo iyo hiilba oo ay u baahnaayeen ciidanka naftood horayaasha ah ee dabdamisku sidaa daraaddeed waxaan leeyahay sidaa loo xusay ciidanka dabdamiska qaranka jamhuuriyadda soomaaliland iyagana waxaa qodobka labaad qaadanaya oo mahadcelinta labaad qaadanaya naftood horayaasha labaad oo noqonaya guddida booyadlayaasha qaranka jamhuuriyadda soomaaliland oo ka qaatay demintii suuqaasi qayb libaax leh oo aan hadal iyo weedho kooban aan lagu soo koobi karin dadka iyo dadka booyadaha wada guud ahaantood waxaa lagu dhaliili jiray marka hore inay ahaayeen dadka canfudud oo shilal badan geysta oo dhibaatadooda iyo hawshooda ay badan tahay laakiin qofka wanaaggiisa iyo dadka wanaagooda waxaa la ogaadaa markay dhibaatadu ay timaado haddii aanay jiri lahayn booyadahaasi ama guddida ama nidaamka dhisan ee ay booyaduhu leeyihiin mamalinka habeenka dhoweed ee dabku uu qabsaday suuqa waaheen suuqaasi dhibaatada soo gaadhay dhibaato ka badan ayaa soo gaadhi lahayd qaranka jamhuuriyadda soomaaliland guud ahaantood sidaa daraaddeed waa dad in loo mahad celiyo mudan shahaado sharaf iyo shahaado biladgeesiya in la siiyana xaq waa u leeyahay wa maxamed axmed cabdilaahi iyo nuuradiin cali kabyaaye cba tv hargeysa